dalal badan oo caalamka ayaa falcelin diblomaasiyadeed ka soo saaray heshiiskii dhexmara Israa'iil iyo Hamaas ee ku aadan weerarkii 7-dii Oktoobar ee Hamaas ku qaaday Israa'iil. Waxaa la qorsheynayaa in la sii daayo la haysta eel gaaraya ilaa 50, kuwaasoo lagu hayo gudaha Gaza. Ra'iisul wasaaraha Qatar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan oo gacan ka geysta dhexdhexaadinta ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu rajaynayo inay dhabaha u xaarto joojinta dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa sheegay in heshiisku uu yahay tallaabo muhiima oo lagu sii deynayo la haystayaasha iyo gargaar bini'aadim oo loo fidiyo Gaza, halka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in si hagar la'aane loo shaqaynayo si loo sii daayo dhammaan la haystayaasha. Xabad joojinta waxaa sidoo kale soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Midowga Yurub iyo dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Urdun, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jarmalka. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa weli howlgallo ka fulinaya marinka Gaza ka hor inta uusan si rasmi ah u dhaqangelin heshiiskii ay la galeen Hamaas. Warbaahinta rasmiga ee Falastiin ayaa ku warramaysa in 9 qof lagu dilo weerarka cirka, wuxuu wargeyska intaas ku darayaa in ka badan 60 qof lagu dilo weerar kale oo ka dhacay xerada Jabaliya oo ku taala waqooyiga Gaza. BBC-du si rasmi ah uma xaqiijin karto tirooyinkan. Ciidamada Israa'iilna weli kama aysan hadlin weeraradaas. Waxay sheegeen in weerarka xagga cirka lala beegsaday kaabayaasha Hamaas. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ka badan 14,000 oo qof lagu dilay Gaza tan iyo markii uu dagaalka bilowday bishii Oktoobar.